wararka naga soo gaaraya magaalada qardhona waxay sheegayaan in duqa cusub ee magaalada qardho uu xilkii kala wareegay duqii hore ee magaaladaasi. warbixintan waxaa noo soo diray wariyaha telefishinka somali cable maxamed cabdulaahi ciiltare. munaasabadan xilalka ay kula kala wareegayeen maayarka cusub ee golaha deegaanka ee degmada qardho mudane cabdi siciid dheere iyo maayarkii hore ee degmada qardho maxamed siciid ciise ayna goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka, laamaha ammaanka gobolka, golaha deegaanka ee cusub iyo golihii hore. waxgaradka ay ugu horeeyaan siyaasi cali cabdo waare madaxda dhaqanka, haween iyo dhallinyaro tiro badan. ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay maayarkii hore ee degmada qardho mudane maxamed siciid ciise oo ka warbixiyay guulihii ugu qabsoomay muddadii 5 sano ahayd iyo siduu ugu faraxsan yahay inuu maanta xilka ku wareejiyo maayarka cusub. walaalayaal, saa la socotaanba maantay xafladan waxay ku saabsan tahay xil wareejintii 5 sano ee aanu soo haynay xilka idin haynay maanta inaanu idinku wareejino iyadoo riman irmaan nabada mudanyaaliyo murwooyin waxaa maanta sharaf inoo ah inaan 5 sano kadib xilka ku wareejiyo guddoomiyaha cusub iyo golihiisa deegaanka oo la doortay si dimuqraadiya, anigoo aada ugu faraxsan in xulku yahay meerto. gubatoorihii hore ee gobolka Kirkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan ayaa soo dhaweeyey maamulka cusub ee degmada qardho yeelatay iyo xilka la taamla doono maadaama uu arrin laba filaana u sameeyey uu ka sameeyey maanta qardho inuu soo guddoomiyey degmada ah inuu yidhaahdo anugu musharax maa ka deenna maahay waxaan rabaa inaan shacabka ka dhawdaa kale ugu barnay. waa guul weyn, waa abaalmarin in qofku garto inuu dadka u daayo xilka intusaayay. waa soo dhaweynaynaa, maxaad waxaan rajaynaynaa in melaay meel ugu fiican ama meel wax roonyo. waanu odeh, waanu shaqaasoo yaqaana, waana marka uu maanta sheegtay xiliyo nasiib baan ku helay. cabdisiciidna waxaan leenahay cabdisiciid wey kusoo dhowo degmada qardho sida cabdi sheegay qardho waa degmo qadiima, maaha degmo yar, degmo soomaaliya ilaa iyo ingiriiskii. siyaasi cali cabdi awaare iyo odayaasha dhaqanka gobolka ayaa soo dhaweeyey maamulka cusub ee degmada qardho uguna baaqay inay wax ka qabtaan ballanqaadyadii ay u sameeyeen bulshada xilligii ay ku jireen ololaha doorashada. maxamed siciid ciise intii uu shaqaynayey waa muddadii uu guddoomiyaha golaha deegaanka ahaa hawl badan buu qabtay, waana ku ammaanan yahay waxqabad la taaban karana runtii waa uu ka tegey muddadaa uu joogay. guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka cabdi siciid waxaan u rajaynaynaa isaga iyo golihiisa deegaanka cusub in ilaahay uu la fududeeyo mas-uuliyadda loo xil saaray. waxaan kaloo soo dhaweynaynaa maamulka cusub idinkana waxaan leenahay hadda meeshii maamulka hore dhigay ka amba qaada. waxaan leenahay isagana waxbaan la qabanaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, xagga ilaahna allah kala qabto annaga loo kula qabanaynaa. ugu dambeyn duqa degmada qardho mudane cabdi siciid dheere ayaa goobta ka ballan qaaday in maamulkiisa cusub uu wax ka qaban doono ballanqaadyadii uu suugiyey xilligii ololaha doorashada, waxgaradkana ka codsaday in lala shaqeeyo maamulkii naga horeeyey oo hogaaminayay maxamed siciid oo runtii waxa uu hadal ka akhriyey ay tahay wax lagu faani karo. aad iyo aad ayaa uga mahadnaqaya isaga iyo tiimkiisii soo shaqeeyey. runtii waxay soo qabteen iyo wax socda ayay inoo soo bandhigeen, waxaana ballan qaadeynaa annaguna mashaariicda socota inaanu dhammaystirno oo meeshii loogu talagalay haddii alla yidhaahdo aanu gaarsiino. intiisa ku neeflayahay eebbe haw sakhiro sadarka ducadayda rabbigay sucaadayeel subxaankan ku baryeheynaya sama la kulan subxaankan ku baryeheynaya sama la kulan. maxamed ciiltire muuq baahiyaha caalamiga somali cable magaalada qardho.